aqalka sare waa aqal muhiim ah oo u shaqeeya ummadda. Aqalku wuxuu maanta igu yeeray inuu wax iga weydiiyo arrimaha xajka, taasoo kulliiba wixii macluumaad ahaa oo ay u baahnaayeen ay iga weydiiyeen su-aalo anaan uga jawaabay. Waxaan filayaa in su-aalihii ay weydiiyeen ay ahaayeen su-aalaha ay weydiinayaan dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarna ay cabanayaan, qaarna ay qabaan arrimo ay isleeyihiin arma lagu wanaajin karaa. Marka waxaan u arkay inuu aad muhiim u ahaa, uuna karab igu siinayo sidii aan u wanaajin lahaa hawsha wasaaraddu aan uga hayno. Waxyaabaha ugu badan ee senatarada kugu soo celceliyeen waxaa ka mid ahaa lacagta 3,000 ka badan ee laga qaado qofka xujayga ah ee halkan Soomaaliya ka tagaya. Arrimaha adigu maxaad kala socotaa, maxaana kaaga qorsheysay inaad ka qabato? Horta sicir waxaa sameeya ninkii badeecad kastaba, ninkii gadaaya ayaa u samaysta qiimo, ninkii iibsanayana hadduu ku rabo wuu iibsanayaa, haddii ay ku culustahay ama uuna rabina wuu iska dhaafayaa. Waa ka gadiisan tahay tan arrimahan xajka. Arrimaha xajku waa arrimo nin walba oo muslima waajib ku ah cimrigiisa hal mar. Taa waxay kalifaysaa qofka markuu diyaargaroobo inaanu sicirba fiirinayn, uu fiirinayo keliya inuu guto waajibaadkii uu gudanayay. Taa marka ma aha lamid, ma aha intaad tagto oo aad wax soo iibsanaysid oo haddii aad ribigiisa aad iskaga tegeyso, markaadba soo go'aansatay adiga qiimo kasta noqotee waad diibaysaa. Micnaheedu ma aha in dadkii asaartan hadda la sheegayo waxay soo martay tatawur aad u dheer, kaasoo aan u akhriyay marka laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo hadda sida isbedelku u ahaa. Markaad fiirisay isbedelku sanad walba wuu kacay, sanad walba ha kacay, hadda sanadkii hore 16-kii iyo sanadkan wax isbedela ma lahayn, laakiin sanadkii horeba qaali buu ahaa, sanadkanna wuxuu ahaa qaali. Tafaasiisha kororsiimaha sanad walba u koraayay, mar walba marxalad baa jirtay, mar walba duruuf baa jirtay, mar walba waxaa bedelayay axwaasha markaa ku heeran xajka. Sidaas oo kale unbaa ilaa iyo haddana asaartu ay tahay tan maanta aan wada jeedno. Si waxa looga qabto cabashooyinka dadka ay ka qabaan dhaqaalaha xajka looga qaadayo iyo su-aalaha senatarada ay ku weydiinayeen, maxaad u baahan tahay ka wasaarad ahaan oo isleedahay wax waa looga qaban karaa? Waxaa looga qaban karaa marka hore in wax walba aan daraasad laga sameynin, de jawaabtaad ka bixisa waxay noqonaysaa malo. Marka waan ugu talagalay, waxaan u sameeyay guddi arrimaha soo falanqeeya, soo baara, ka keena xaqiiq. Marka wixii ka dambeeyana aan ku dhaqanno oo hawsha sanadka soo socdaba haddii la yiraahdo inay noqoto mid qorsheysan oo talagalkeedu yahay mid la og yahay. Asaartuna markaa waa laga yaabaa inay noqoto mid ama ka bedelan tan, ama ku dhowdhow, ama ka fiican intaba sida marka axwaashu ay tahay ayay ku xidhnaan doontaa. Ma aha maanta inaan dhaho sanadka dambe sanadkanu lamid noqonayaa wuu ka xumaanaya ama wuu ka fiicnaanaya. Rajadeedu waa inuu ka fiicnaado, ka qiimo yaraado, ka sahlanaado, ka ahaado wax la arki karo oo nin walba uu dareemi karo, oo aan cabashay waxba aanay ka imaan karin. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, wasiir walba marka wasaarad qabto kuma fikirayo muddo dheer inuu sii joogi doono oo 6 bilood ama sanad waxay qaadataba? Adigu ku qorsheysan tahay waxaan aad bilowday si wax looga qabto oo wasaaradaha kalena ay ugu sahlanaato dhammaystirkooda inaad ku wareejin karto wasaarad kale, wasaarad kale, adigana aad ka hor ku guuleysan karto inaad caqabadan xaliso? Aniga taa waxaan leeyahay, mar walbaba waxaan rabaa meeshaan joogo sida ugu fiican oo aan wax uga qaban karo inaan uga qabto. Maanta haddaan joogo waxaan ku talagalayaa berina inaan joogi doono, saa dambena inaan joogayo. Haddaanan jooginna micnaheedu ma aha meeshu ma jirto oo wanaag inaan uga tago, oo ninkii joogana ninkii gadaashay yimaadana uu horey usii wado. Marka aad baad mahadsantahay.